وشرع آدياد أوفي عن ومرد الله له لكن مكون عكسانيد وزير شرعي لغاسو هرماريو شرعي مواطن كصوماليات وحقو لي يهي إنو وحيا الله فرب بضان هلو دالك انتو جوغو وحان شعلان لها إنا الوزير كويديو حالي رهدا هيدان أو كحوتيغة من هيدان بشتكي عن سحني وزارة مالية دو أي قولها كنتين كوميتشرو حدنا وأساسينا ماشي بشتكي دو ساريه أو دقالي دو ساريه هذا ما أتصنط مدام وزير كي يرمه قده هنو فرديو هيرشابيلة وحا كدعى فتاهات مركلنا فتاهات يا لغا عفصنا يا أو dadku ee culays badan ayay dareemayaan ki horana waa la ogeeyay saameyntii uu ku yeeshay maadaama ay yihiin dad danyara oo marka runtii aanan xamili karin culayskaas sida saxda marka la fiiriyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaawe runtii waa arintaas si fiican ayuu ugu istaagay laakiin dawladda dhexe calaamad su'aal ayaa saaran arintaa sharciyaha wasiirku wuxuu noo sheegay in baarlamaankii 10aad la hor keenay laba akhris uu maray kadibna dib loogu celiyay wasaaradda arrinta marka sababtii dib loogu celiyay ma inuusan priority xilligan ahayn ba mise cilado kale jiray oo isoo saxeen marka faahfaahintaas inshaalla waa u baahnayn maadaama wasiirku uu ka mid ahaa xilbanaadii hore su'aasha labaad wasiirku wuxuu sheegay in ay jiraan dad magangelyo doona oo tiradoodu ilaa haddana qaldanayn ay 40,000 tahay marka dadka Soomaaliya hadda magangelyo doonka u jooga ay 40,000 ee sharciga sugayay in loo ansixiyo meesha ay ku sugan yihiin iyo cid ay yihiin faafayn inuu naga siiyo aad baan u rabi lahayn qodobka 37aad ee dastuurka federaalka ciwaankiisu wuxuu yahay qaxootiga iyo magangelyo doonka qodobkaas fiqradiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka soo gala ku soo gala qaxootinimo wuxuu xaq u leeyahay inaan dib loo celin ama aan loo qaadin dal kale haddii ay jirto cabsi muuqata oo ah inuu la kulmayo ciqaab fiqrada labaad ee qodobkaasna waxay leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaanka federaalka ah waa inuu soo saaraa sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo maangelidoonka sharcigan marka sharci aan su'aal ifinay maahan sharci dastuurka uu xusayo waa qodobka 37aad sidaasuna xusaya kaasoo xayndaabkiis iyo wax sharci inaan keenno inaan hor keenno noo siinaya midda labaad ma jiraan weeye qaxooti soomaaliyeed qaxooti dibadda nooga yimid oo dalka yimid iyadana way jiraan waxay u baahan yihiin hadday shaqaysanayaan iyo hadday dadka ku milmayaan iyo hadday si sharci darro ay ku soo galaan sharci ma jiro marka marba haddii dalka la soo galaayo in la nidaamiyo dadkaas waa la yaqaanaa qofka fiisaha ku soo gala sida loola macaamilayo laakiin qofka qaxootiga imaanaya oo doonta soo tuureysa ama diyaaradda soo tuureysa ama xuduudaha furan ka soo gelaya oo ku yidhaahdo qaxooti baan ah wuxuu u baahan yahay sharci lagula macaamilo oo lagula dhaqmo oo maaragtay asagana xaq siinaya waddanka uu joogana shuruucdiisa inay ixtiraamo inuu ixtiraamo ama ay ixtiraamto ciddaas qaxootiga ku joogta ay tahay sharciga marka xildhibaanka mawliid waliid sharciga muwaadinka dastuurkan soomaaliyeed oran baa xuquuqdiisi ay ku qoran tahay isma lahan muwaadin iyo qof qaxootiya qof qaxootiya waa qof dibadda kaaga yimid oo maciinku soo baday waa laakiin qofka muwaadinka xuquuqdiisa kulli dastuurka ayuu ku qoran yahay dastuurkana xaq u siinaya arrinta budgetka way joogaan ba hadda dalka way joogaan way ku milan yihiin dadka soomaaliyeed unbay la nool yihiin si uuna la nool yihiin laakiin dadkii saacidi lahaa iyo qaabkii loo saacidi lahaa
انت بهدا وحكور تاجن شرعيان ان لهلا هور تاجن مركز شرعياني بجدنا ولوه لي هدي لا يرادو دو عند لبضة برلمان انتو مريا وقتيا وميزان ردي عصبيد وكله ايبان السهي ادي مارين لهين وارمهان اوحل سارين ويدي سنتا وهذا قرش عصب كاقام بهن ديوان قلين يقل النداميو يين ادوهم كعاويني دادك الصوماليات ويقود تقان قحوتين ما يمان قلي دون إن بدنا كم إذا ولا جيّا واه، اللي وانا ضانيني واو وياها كم إذا ظروف تاسكلي إيه هي ستي، وضلال الإسلام هذا معين بدنا مركي أنجا دبعت ترى نود عادي، كل ما إذا مركي دل كنا ويسوم معين بدنا، تاس مركي وحيو بانت هاي، إن فضي إنه مال المعلومة كم إذا، قف كاس شرف ترها ديجان كذي دت كذي، شرف تقولها، بيرة هي ستي، قرية هي ستي، ظروف إيشو إريدي. ظروف تاسو إريدي مال معلومة كم إذا أديكنا أننا وان إريزي وان لو قعنبا لو في ذي وان السودة وهي سؤال اسمه ويدين شروع تالي ومرك قار كود حتى قفك مرك لو ديل وكود دعوون كرو وحقوق دي سي مرك اللي ديدو وديه كرو شرعي هبل أيا سينا حقوق دا سو رعفان وكو غاذا كرو أيا تالو دمضا آن لغو دي ميدونا marka sidaas la mid ah waxa loo baahan yahay qofka qaxootiga oo duruufto inay siiso xuquuqdiis budget marka waa loo helay hadii la yiraado hay'adihiina waa noo dhisay dadkii caawin lahaana diyaar bay leeyihiin mar walba waxaan ugu xiraa arintan arinta scope ka xindaabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa wixii ka baxsan xilibaana waa ka saaraysa ma labada shaqo NCRI hay'adda qaxootiga iyo hay'adda sodma wax shaqaas ma lahan sharciyana wuxuu qusayaa hay'adda qaxootiga ayuu qusayaa waa qaxooti sodmana mucaawino iyo arrimaha degdegta ay ka jawaabta dabcan de shaqada meel way ka soo galeysaa wixii loo baahan yahay mucaawinaha oo dadka qaxootiga in la siiyay tahay way waa ay la tacaawinaysaa way la kaashanaysaa isma dhexgalayaan marka labada akhris xildhibaanku sheegay waxa weeye baarlamaankii waqtigiisii waa dhamaaday hore tobnaad markii waqtigiisii dhamaaday ayuu marayay labada akhris marka akhriskii saddexaad isagoon la akhrin ayaa baarlamaan cusub yimid wuxuu ka mid ahaa marka shuruucda dib loo celiyay shuruucda aan kaligiis ma ahayn shuruuc badan baa loo celiyay ayaa dib loogu celiyay xukuumadda inay dib u keento baarlamaanka marka sidaas u ahay cilad kale ma jirin dadka runtii 40,000 waxay u badan yihiin yemen oo hadda musiiba ayaan dhawayto ka dhacday dalkooda 5-6 sano u dambeysay Syria oo ayadana 10 sano u dambeysay dhibaato ku sugnaa Ethiopia dadkii imaada way jiraan Zanzibar dadkii imaada jira dadkan inta ugu badan 40,000 waxayna kula sugan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya boosaaso qaar baa jooga qaar baa Hargeysa jooga qaar baa Xamar in badan oo kamid ah ay joogaan way shaqeystaan qaarkood oo dhaqaatiir waxbay ku soo kordhiyeen farsamooyin badal ku soo kordhiyeen لكن شرعي هو إنه هو قراره هيد إن شاء الله هو قراره لكن هذا سي إسك عادية هي إسك شقيستان وحدي إذا ينا مجران ينا شقيستان وحدي إذا ينا مجران حدنا ما ركتي إن أوف الصحيحنا مجران شرعي يعني مركز إن لهرا وحوم مهم هي هيدا أسكرها هي مانا يعني أنا ويتنين جنرالا نن أسكرها الله قبتي وقعدتي إسك دقي وإتوبيا دقال كي كسر عدي كسر قحي طبعاً CID ذا روحي راي ماشو كده بياني هذا مقرن عين لكن مركي هو رقحة تنمي وكويمت آد بالو ويديني يعني كاسين دبلو سعودية مركا أدي وجر لها شرعيان وحا وإلى الرسم لها وحا إلى الرسم لها قفكاس حقوق إلى الصين وهرا أيو هل لها مركا إنها شرعيقة بركة عياشة وصوص عضا حكومة دو أقيا الله يساقون مردو إن شاء الله بارماك ويباني إياه oo daba jooga sharciyan oo daba jooga aad iyo aad baan mahadsantiin waxaan umaraynayaa inaan arrinta badweyne waa laga howlgalay inkastoo sharcigaad aysan la xiriirin laakiin xildhibaanka hadduu mar sheegay badweyne gurmad badan ilaa 80 gaari oo raashina oo halkan ka dhaqaaqday ayaa la gaasiyay dadkii ku fataamay welina way socotaa shaqadaasi waa loo shaqeynayaa wixii tabarta dowladda Soomaaliya sidii abaarihiiba looga hortagay ayaa dadkeennana in laga hortagay tahay badweynena hadda biyihii xogta aan hayno dib bay uga noqdeen dadkii qaar ka mid ah in badan oo ka mid ah guryahoodii bay ku laabteen oo hadda noloshoodii si caadi ah u wataan marka aad iyo aad baan maasantay.